casharkeeni hore waxaanu ku soo qaadanay sum minimum score maximum score iyo county marka waxaa jira qaybo fara badan oo kale oo SQL leedahay qaybta waxaanu ku baranaynaa qaybaha kale ee functions innagoo markaanu isticmaalaynaa SQL joins soo hadda waxa ujeedaan in ardaygan ID-giisu uu la mid yahay 2 oo uu samaynaynoo samaynahayn oo aynu rabno inaynu ardayga magaciisa ogaano marka ugu horeysa weertan ayaynu iska saaraynaa weertan shaqada ay qabanaysa waxa ahayd inay ardayda kala reebto soo inta haddaynu u dirno casharkan casharkeenii hore ayuu la xidhiidhaa waxaa noo soo baxaya dhammaan ardayda examada ay galeen arday badan meesha kuma jirta waxaa ku jira 3 arday oo ardaygiiba min 2 exam galay mid yar 1 iyo mid yar 2 yaa bal kaba soo qaad haddaad doonaysid sida iskuulada oo kale oo teeramka iyo la iskugu daro imtixaanka weyn inaad heshid totalka imtixaanka weyn iyo teeramka soo markan grouped by-da ayaynu bedelaynaa oo halkan waxaa ujeedaan tusaale ahaan ardaygani year 1 wuxuu keenay 275 year 2 wuxuu keenay 245 intaasoo isku noqonaysa 520 ayaan filayaa in isku noqonayso bal aynu tijaabino oo ardaygan ID-giisa soo noqnoqonaya inuu meesha ka saarno oo arday walba imtixaankiisa iskugu darno maadaama uu teramkii ama semesterkii hore intaa keenay semesterkii dambena intaa keenay soo meeshanu baynu bedelno waxaan leenahay grouped by student ID marka wuxuu group garaynayaa by student ID wixii isku student ID-ba wuxuu iskugu darayaa af soomaali af soomaaligiisa maasmaaska iyo english iskugu darayaa kabacdina totalkana wuxuu ka dhigayaa inta kuu soo baxda soo haddaynu dhahno go yes hadda wuxuu group gareeyey student ID soo waxaad ujeedaan arday ID-giisa soo noqnoqday ma arkaysid oo ardaygan ID-giisa weyn yahay xisaabtiisii wuxuu kasoo qaaday 520 labadii exam iskugu daray kana wuxuu kasoo qaaday 465 sidan oo kale soo markan uma baahni inaan eego examiska af soomaali english maadaama aan totalka ugu dambeeyey oo 2 exam isku daray waxaan ka tegayaa examyada magacyadooda ayaan ka tegayaa soo waxaan leenahay go exam name okay halkaas waxaan ku darayaa hakad ama koma soo haddaan dhaho go student ID-gaasi examiskii wuxuu ka keenay 520 maadaama halkan exam name-ku ay ku qoran tahay waxaan la fahmahayn waxaynu u isticmaali karnaa as final exam waxaad arkaysaan meeshan inuu ku qoran tahay final exam okay waxyaabaha kale aynu rabno inaynu eegno waxaa ka mid ah ardaygan magaciisa oo kale ma soo baxayo soo waxaynu samaynaynaa joins soo waxaan leenahay select all from table-ka la dhaho examis waxaan leenahay join student weliba waxaa fiican inaynu student-ga horeysiino sinu isticmaalno left join haddii kalena waa caadi waxaad isticmaali kartaa right join soo waxaan leenahay join examis marka hore waxaynu soo selecti garanaynaa studenti kabacdina examis ayaynu selecti garanaynaa waxaynu ku daraynaa keywordkeni la odhan jiray on oo isku xulaysa primary keyga student ID iyo foreign keyga examis table-ka la dhaho column-ka la dhaho student ID soo tan waa inner join-ki aynu hore usoo aragnay oo wuxuu keenayaa waxa laala wixii ardaya exam galay iyo wixii exam ay arday gashay keliya wuxuu ka saarayaa wixii arday aan exam soo haddaynu dhahno go wax isbedela maynu arkin soo waxaynu ka guureynaa maanta student ID waxaynu soo qaadanaynaa first name maadaama table-keeni kale inuugu xidhan yahay sidoo kale middle name soo haddaynu dhahno go waxaa ujeedaan ardaygan magaciisii koowaad iyo magaciisa labaad aabbaha inuu soo saaray iyo totalkii waxaynu kaloo isticmaali karnaa inaynu ku sii darno sidaasi la mid ah last name oo ah magacii awowga soo haddaynu dhahno go waxaa ujeedaan ardaygan saddexdiisii magaca isla socota inuu noo soo saaray iyo totalkii maadooyinka totalka waxaan dhahaynaa total exams markaynu dhahno xaggana waa inaynu soo bedelnaa aynu dhahnaa total exams haddii kale cilada ayaa nagu dhacaysa soo haddaynu dhahno go halkan waa total exams hadda waxaan isticmaalaynaa inner join soo haddaynu go dhahno wax isbedela u arki maysaa haddaynu isku dayno inaynu isticmaalno left outer join waxaa soo baxaya dhammaan ardaydii hadda ardaygan aamino kale meesha wax exam kuma jiraan soo
مركن حن دمان أرضي ده صار وحي أقسام قالي يوحي أنقلين هي وحلا له وحي أقسام على قالي حن كلا كتير كنا سيا إنه هروس وشجني أو تركم وينو كتير كنا أنت مركن هسميشيد وحد كده ركرتا وإن وجودن بيسين هنا هافين هافين سلام حن ربنا أرضي ده توتال أقسامس أي كويهين شنبقلي صار ده معنا هو كتير يا وحي على وحي دعي يشنب قل كهوسي سواء دينا نجو إلا بأي أنا هايسا أوكي هافينتن وين نمرنا سوري جروبت بايدا وين نكوحتنا أو أوردر بايدا نقودن بايسينا أوردر بايدا حركة مدن بايدا سواء دينا نجو أكاد تيداس أيان يريي توتال إكسامس سوري مقع أيان خلدي أو قرالك أيان خلدي سواء أدير وحسوس عريا أرديقن كليا يشنب قل أتنكينا دعون كان أفر بقولي ليحنا كليقنا labadii arday ay soo saaray mid ay ku soo tagay soo haafintan dhan oo wax alaal wax 400 ka sareeyo ay soo saar ay soo saaray saddexdi ardayba marka haafin waxay si kala saartaa xogta la group gareeyay iyada oo ah condition aad u isticmaali kartid ka yar ka weyn iyo calaamadihii operator score dhan intaas ayaanu qaybtan ku joojinaynaa waxaanu gali doonaa insha Allah qaybtii loo dhan jiray string functions aad iyo aad ayuu maasan tiim wabillahi tawfiq.